لوغيريا شركة دي بلوغيريا ككالي هدبا بحي كهشيان هدبا محي كهشيان هورتا سالبان قال هل كان بو أفردية وهشيس فوت سارم حلو سميني بارلمان كما قعن با تلو وجرتا ما بحبا قعن تو وجرتا تلو ما دورشا قعن وجرتا وحا هل كان فردية اقولها شعب كالي راهدو ما دورشا قعن وجرتا ما باور با قعن وجرتا والا قحدا بقريقا gabi gooda waa laga xidha maantana faratoon ba haysta waxa ku xiga inaan u saleeban gaal adeer u yahay horta ma loo qabtaaba shir waxay soo saaraan ma jirta oo against dawladda ka horta marka waraysa waa yahay miya aragteen munsabiha oo saxeexay haduu saxeexo yaa awood dale ee maanta labada sano u kordhiyay baarlamaanka miya la mariyay laba sanadood ta loo kordhiyay kordhiyay سلامان قال يا دورشة شقا كله ما بارلمانكا شرعي بفلين سماها كي خوري ويالي دورشو يينكا مي مي حقوك رعي وقت كي سيلاي حقو قبطي دستور كي دورشو يينكا كي مانتا لبدا سنة للي وريقا لي سنة يي هل كيبو مري سو سلامان قال انتو وحيبا لالابي ما عرن لبا سنة دانو كربيبا سو مو عرن با isagu intu kordhistay oo dawladdana u kordhiyay inaan bayxina u kordhiyay xisbiyadina ma oran waa dhacdeen yaa ku wada hadlay soo in xisbiyadina loo kordhiyay waqtigu ka dhacay samaha maxay jiraa xisbiyadina idinku waa dhacdeen ururan soo saarayna waanay kaga dhabeeyeen waanay dhacdeen yaa is hortaagay kuma is hortaagay waaray inamada la doonayo in lagu khamaaray caruurtii la lahaa isu dhiga xabada way isu dhigeen maxaa dhacay ma loo joojiyay may يا مانتن او كردين كرا مركو سند كاس دمادن يا كردين كرا اي لالي كسرا واح كستا اي اوود دي دالي محكبة دي سرو ايران كيس ادير كا اوها او فرديو كوميشي كي او ايران كو ادير كا اوها سلابا قال او فرديو اي بارلمان كو شرقدون كي اي او فرديان فراتون اي ايران كو سلابا اينا كاهن ادير كا اوها سو صد حدام ما هو حقو اميا ما تواحن مقلي اي ولدي ودني اي بيها سحر كألا عبسي اي كرسي جميت كألا عاصي كدو البرور انشري او ما انت صعب كقراعي دورشان لو قبانيا والله سلابان قال يو انو قبانيا موسى بيحي بانو قبانيا او سيدة دومر كمش حرادي ايانوكي بحرالها خير ودانيو waxaan idin la hadlay doorashadii hore oo aan dhicin si fiican u dhageystay wixii dhageystay way dhageysteen waxaan la hadlay maalintii 8:30 nin ee doorashada ay iyagu 9:30 heleen isagoo oo u fadhiyo cirro waxba kama sheego ma caayo ma maago waa oday weyn oo sharfaya laakiin waxaan ka hadlay wax weyn siyaasada loo khiyaameynayo ee jararka loo degayo ee isaguna aanu jir dubaaxyo lahayn ee maanta dadkii ula ekaatay baqaalad yar oo business company business oo ay jeegaan wada leeyihiin oo ka dhaxaysa ayay noola muuqatay laakiin isagu shaqsi ahaan waa shaqsi wanaagsan balse meesha maxaa ku jira waa laga xoog roonaaday waa la dilay si walba waa loo galay 3:30 iyo 9:30 bay kala yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka ayaa loo tartamayo cirro ka degayay ma xasuusantiin maxaa dhacay uu fadhiyaa markaa gudoomiye cirro dadba halkaa kale ciraad maagaysa nonoo cirro ma maagayo cirro waan baraarujinayaa shan goor oo horena talada iga diiday alla hor fadhiistay leeg 8:30 waa lagu celiyay mar labaad 9:30 bay heleen wadaawateen haddana waa lagu celiyay 9:30 bay heleen iyo 8:30 kulmiye helay maxaa dhacay hal inan oo yar ayaa yidhi annagaa go'aaminay gudoomiyihiina sidaba ku waatan lagama daba hadlin waxa lagu dhigi gudoomiye cirow innaga dee majority lahayna waa daawan isagu fadhiya marka la tirinayo kow laba 39 kuwa kale waa la tiriyaa 38 dheeraadka lagu kala helay maxay dhaahdeen waan annagaa helay ma yeelayno in walaal inaga daawan inaga sii daaya doorashadii sam waxaa lagu soo qabtay buugaagtii foojariga ahayd kaararkii foojariga ahaa ninka la yidhaahdo buur madow oo maantana dagaalkan halkan la dhanka wada dagaalka ceelaf weyn buu maanta buur madowbi ka wadaa dhulbahantana wuxuu doonayay inuu heshiis la galo kii kalan halkan buu ka wadaa si dhulbahanta uga joogsado oo u daayo munaafiq munaafiq ilaahay ka go'ay salaadana wuu tukadaa baa la yidhi dhammaan waa isku wala mid
ما حد عمرك ما أنت هسان لحد لي أن وطني لحد لي وحن كوري واريانا هن ما يدلت تليا وحن كوري حق هيه يقدوميها على لها يقدومي إنك على لها إرهير جبيلي قدوميها على لها يتضبط هذا إننا كمبيوتر هذا هي إن سمرونا كتشر كمبيوتر هذا قلنا دع تدا ينك حق هيه نجود وحن لورنت ري هي رع ما هي وحن وحن كاس سا ما هي ما جحنا نسبلها أيام أصلا شيئاً كوري لبده بكل مية وشقيان إن أنت مش شيء ما قاعدي إن النوان قلت رأي ولبه صد حلاق في بكل مية وشقيان إسكيل عليها تصد حاد من كوري ور أنت قري إيب ستان بكي أم ي أنت إيب ستان بقول بكي أم طبعا قاريو تكني كان هل كان سو تاجا هل كا سو تاجا بور تام ما تلا قري إي إيري دا سو تاجا من كوري بس بس هدا دون إنسان إن عدالة ما نيجين فوتشري قال لقوق قرتي دبلة تامر ديني ونكي ودونه يوحتر وان ما مل كي كان كده واقعنا نبان كده ده أنا كنا متبان كده واقعنا توجي توجي ده كسر قاره والله يبان يجي الوان أول جود ده إر إنه دبل ديكو أو واحد على بارو أديهم خلصوا خايف يارو واي قريبا مرسدن لا يا ماله أفك هدي للمرصدة إن قرآن لغو أخليه وباهية وأنم في عنو مسكين وصلاة صحة لكنه وحبه الله دول صارتي وقادة عليهم بالله دول صارتي شراب حداد كعبتهم ميشو مدحتو يده أما معسومة ده هيدك معسومان وحويان علاق تنباب بربر سعطة قفكستا وشراب كسو عبي حقو دونة أقو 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 واتاقنتي واتبطنتحي واتملوقنتحي waddu dooban tahay ee ogow qofkii ka soo cabay halka sharaabo ee siyaasad inuu maalin uu galay quraanka iyo wadaadada ku xarar ana idin ku dhig maanta way dhamaatay waqtigi wax la soo qarqarsanay maalin iyo habeenba idaacada lagu yiraahdo qaranka iyo tv-ga laga caayaa beeshayada oo laga caayaa laga soo caayaa idinna waxay ku yiraahdaan sideeba anaga noo hadal haysana wax nooga sheegi kartaan wax xumaantayda u sheegi kartaan ba idin ku yiraahdaan ka aamustaan taa wax la dii sheegaya maanta way mashaaradii reer wadani haddaba bal aqligan daawo soddon iyo toddoba sanadood ilaa Cabdulqaadir Koosaar bay leefihiinay daawada wax lagu sameynayo madigii xanayaanba waa kuwan maanta haddana sixirkii baa lagu soo celiyay haddana waxba ilayn wallahi salaaban gaalba noo qabanay oo ka walaal xasan uu kaadi hadda uu kaadi kursiiba walaal nala siinayay maanta wax gaarina yara allo walaal kursiga hanaga qasid telefoonkiigu wuu buuxaa ay leeyihiin walaal kursiga hanaga qasid yaa idin siinayaa ku dhaxay salaaban gaal iyo muuse bixi aan siinay iinaka aya walaal doorashada intii noogu ridaan anaga noo badinaya oo noogu guray bay leeyihiin waa ka dadka iyo halka la gaarsiiyay qayb ka mid ah laakiin yaa miya yeelaya raggii dhiig lahaa xaggi ilaahay aqligan aanu ka qaadin ee la sirxinay ma yeelayaan baad u maleynaysaa iyo oo foreen waa su'aal aniga ragaan ku jira ma yeelin waxaanad ogaatay garxajso 20 sano horteen intaan idin la hadlay ee allah yarhamay abdirahmaan tuul idin la hadlay ee aanu idin la hadlaynay ee aanu lahay waar cadowga war abeesa god kula jirtaan war abeesa qol reesooyin ba qol ugu xareysantiin war masas kubra ah ayaa walaal ka dhiganaysaan oo leedihiin waa qof kubre maxay tahay macmacsiyeer walaal waa dad abeesooyin la nool oo le walaalaanu nahay in badan baa la hadlay marka lagu gumeynayo min allah dadka lagama gumeeyo laakiin iyaga isgumeeya dhaqankooda gumeeyay ninka shan degmad degan ee xoolaha ugu badan leh ee cashuurta ugu badan leh ee ciidanka ugu badan awoodda ugu badan leh ee soomaali oo dhan wax kala dhaxeeyaan ee maanta suldaankiisiina suldaan cashuurtiisi guranayo uu intuu jirka sidaa ugaga jaro isaga cashuurtii hooyadii iyo reerkiisa laga qaaday uu qafka u gelinayo yaa gumeeyey inanka dhallinyarada ah ee shaqo doonaya ama hayad gabiilay buu qortaa inuu ku dhashay maanta maanta.